degmada Janaale oo ay ka jiraan xaalado bini'aadanimo aad u daran iyo amniga degmada oo sii xumaanaya ayaa shacabka degmada waxay bilaabeen qorshaha cusub oo wax looga qabanayo deegaankaas. Muddo ka badan 3 sano oo ay gacanta ku hayeen ciidanka ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa degmada ka jira qalqal amni. Qorshaha cusub ee shacabka ay ku bilaabayaan ayaa ah in waaxyaha degmada ay bilaabaan ololaha dib u soo celinta degmada oo ay ka muuqato xaalado kala duwan. Taliyaha ururka 83aad guutada 14 Oktoobar ayaa sheegay in degmada ololaha dib u hagaajinta ah ee laga bilaabay ay tahay mid xilligeeda ku soo aaday oo loo baahnaa. Waxa uuna sheegay inay ka qayb qaadanayso amniga kana hortegayso dhaqan xumada. kulankun geegan dalaha kulami oo nadaafada deegaanka Janaale la kasoo biyahay iyo amniga amni wadata maamulka gobolka iyo maamulka deegaanka kan degmadaba eedan mahsantii maadaama nadaafadii deegaanka in la shaqaysan ka tala galeen xaa dhawaayana 100% hadii ramay ahayn an nadaafatu nisfu min aliman nadaafada iimaanka nusii wale saas dartie meel kasta nadiif ah faa'iididii walbarday laakiin meel wasaqaysan qaab male cudurka ku dheerade kumaanta ku dheeradaas amniga ka faylahaada eediyada handhawaayana mar walbanaba inteegnaa inuuna deegaanada madaas soogna cudowgu ku horayna dadka shacabkeena meela raay una aan edeegna si sharafeen unka edeegna deegaankan Janaale 100% waana mayrajeena insha allah ugeeki inuu Janaale nadaafadii ka shaqeyna bari bar dambana ugu jiyantooda ka shaqeyna nadaafadiyo insha allah shacabka Janaalena dowlad jeelaantii oo dowlad jeerin dowlad gisi oo jeerin iyadan ka maasinyin markasta gabrodan i kuritaana bas faylan ka shaqey doona iyadan maasinyin guriga oo maasin rajeena Abdirahmaan Yusuf City waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaaga ma baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.